ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa gabi ahaanba waxa ay u muuqdaan in ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo toos ah oo ay ku soo afjarayaan dhankaas iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM iyo maleeshiyaadka habar jeclo. ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxaa si rasmi ah ay uga baxeen aagga buuhoodle iyaga oo ku sii qulqulaya deegaano ka tirsan dhankaas iyo buuhoodle si gaara ah ka qori lug. ciidamadan ayaa ka war helay dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee ku sugan aagga qori lugud, waxaana ay si rasmiya xilligan u hayaan jawaabtii saxda ahayd ee ay la kulmi lahaayeen, taasoo muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. xaaladaha gaarka ah ee dul hoganaya naflacaariga SNM iyo maleeshiyaadka habar jeclo ayaana ku qasbaya in kabash kabashtu ay badato. ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaa markii hore waxay filayeen awoodda SSC in ay kala yaraatay, waxay u arkayeen in ay ka faa'iidaysan karaan wax ay ku sheegeen khilaaf soo kala dhex galay SSC iyo maamul goboleedka Puntland, balse arrintaas waxay u muuqataa in ay waxba ka bedeli weyday xaaladaha gaarka ah ee ka taagan gudaha deegaanada SSC, iyadoo tani ay ka dhigtay in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda saameynta yeelanaya. qori lugud, xaalad adag ayuu aroornimadan hore ku jiraa. ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga oo markii hore bannaanka deegaanka ku sugnaa ayaa deegaanka dib ugu laabtay oo gudihiisa difaacyo ka gelaya. dadka shacabka ah ayaa loo sheegayaa in dadka qaadi kara hubka ay hubkooda qaataan, inta kalena ay gebi ahaanba deegaanka banneeyaan oo isaga baxaan. ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyaguna waxay ku sii qulqulayaan furimahan qori lugud, waxaana culays ay saareen dhinacyo kala duwan deegaankan, iyadoo tani ay muujinayso awoodda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale qaabka ay ugu muuqdaan in mar walba ay u qaadanayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha kala duwan ee muujinaya xaaladda iyo sida ay ugu culus tahay. nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa si walba ugu muuqda in arrintani ay ku tahay dharbaaxo xoog leh, dhabarjab iyo wax muujinaya inay ku jiraan xilli aysan indhaha ka qarsan karin dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada ay qaadayaan. xubno ka mid ah naflacaariga ayaa durba waxa ay bilaabeen inay ka qayliyaan xaaladda ka taagan gudaha deegaanada SSC iyo sidoo kale in awoodda ciidanka ay ku sheegaan mid aan la dhayalsan karin. qaybtood ayaa waxay sheegayaan in ay rumaysnaayeen in ciidanka Puntland ay yihiin kuwa awoodda siinaya ciidamada SSC, balse hadda wax walba way arkeen wayna xaqiiqsadeen sida ay wax u socdaan, taasoo muujinaysa in lagu jiro xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadan diiradda u saari lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta kule. si walba ayayna u jabeen, u fashilmeen, una guuldareysteen, iyadoo tani ay muujinayso inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo laga sugi karo dhankaas iyo marka la fiiriyo naflacaariga SNM. xaaladaha kala duwan ee naflacaariga, dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa muujinaya inaysan hayn awood sidaa u sii badan, ina biixi ayaanba isagu joogin, ina kaahina wax badan ma samayn karo
kumana fiicna hoggaaminta ninkii la yiraahdo Sulaybaangaal isagu wax walba uu sameyn lahaa dhanka ciidamada waxba kama yaqaano hoggaamintooda ma oga dhaqdhaqaaqooda ma fahmi karo isla markaana baahiyahooda gaarka ah lama socon karo arrimahan ayaana si walba uga dhigaya in naflacaariga isna hadda ay ku jiraan xilli aan idhaah laga qarsan karin iyo sidoo kale waqti ka dhigaya kii ugu liitay ee dhinacyadu ay sameyn lahaayeen arrimahan ayaana muujinaya in mar walba ay u diyaarsan yihiin meelmarinta iyo sidoo kale ka jawaabista howlaha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan tilaabooyinka kala duwan ee naflacaariga iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaa muujinaya inay meesha ka saarayaan dhammaan baasaameyntooda go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda naflacaariga iyaga ayaa ah kuwa bilaabay dhaqdhaqaaqa dhibaatada iyo sidoo kale daandaansiga balse ciidamada xaqudirirka SSC iyagu waxa ay caan ku yihiin in ay cashar u dhigaan cid walba oo isku dayda in rabitaankooda noloshooda horumarkooda iyo deegaankooda ay hor istaagto taasoo muujinaysa arrimahan saameynta ay ku leeyihiin xaaladaha taagan iyo qaabka ay u wajahayaan marka la fiiriyo culaysyada gaarka ah ee dul hoganaya naflacaarigu si walba ayay u jabeen u fashilmeen u guuldareysteen xaaladuna ay ugu adag tahay iyadoo tani marba marka dambeysa ay ka dhigayso inay ku jiraan waqtigii ugu habboonaa iyo xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah ay u gudan lahaayeen waajibaadkooda ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay u diyaarsan yihiin in ay bixiyaan cashar lama ilaawaan ah iyo in si rasmi ah ay meesha uga saaraan wax walba oo saameyn ku leh deegaanka iyo noloshaba xaaladan ayaana ka dhigaysa in mar walba ay u diyaarsan yihiin qaadashada iyo meelmarinta go'aanada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay dhinacyadan ku wajahayaan marka la fiiriyo xaaladahooda arrimaha gaarka ah ee saameynta ku leh iyo sidoo kale caqabadaha kala duwan ee nolosha iyo deegaankaba hor yaalla ayaa ka dhigaya in la joogo waqti si walba diiradda loo saarayo howlaha kala duwan ee hor yaalla dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee SSC inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa hadal haysa deegaanada SSC waxay inta badan haysataa ciwaanada baraha bulshada ee Soomaalidu ku xiriirto warbaahinta iyo qof walba oo siyaasadda Soomaaliya la socdo oo fiirinaya SSC arintan waxay muujinaysaa saameynta awoodda iyo sidoo kale baaxadda SSC ay leedahay waxayna tani banaanka soo dhigaysaa in la joogo waqti ay dhammaanba dadka deegaanada SSC si toos ah banaanka u soo dhiganayaan go'aamadooda tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda iyagoo muujinaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmi ah ay xaaladahooda iyo tallaabooyinkoodaba gaar ugu meel dhigan lahaayeen wax walba oo saameyn ku yeelanaya dhinacyadan go'aanadooda qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee saameynta ku leh ayaa ka dhigaya in la joogo xilli ku habboon in ay sii difaacdaan deegaankooda waxaana tani ay fariin u tahay maamulka Puntland oo isagana la tusayo in awoodda SSC aysan ku xirnayn maamulkaas uu ka iyo 12 bebe iyo anuu taariikhda adduunyada ma arag dad 400 oo maxbuus laga hayo 180 gaari oo tiinkaana gacanta laga hayo waa ay ku jiraan 9 taangi iyo 12 bebe iyo 12 madfac oo hadana faanaya oo intees ka soo duubaan TikTok sida duubaan haddana faanayo leh waa soo socnaayo garowan aadna